cante esa. Wafdi uu horkacay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay xarigga uga jareen xarunta degmada Hiliwaa oo dayactir ballaaran lagu sameeyay. Madaxa xarigga laga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Hiliwaa, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaasha booliska, kuwa nabad sugidda, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Cumar, isaga oo sheegay in maanta farxad iyo sharaf ay u tahay in maanta gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu xarigga ka jaro xarunta degmada Hiliwaa oo dayactir ballaaran lagu sameeyey, isla markaana ay sii wadi doonaan howlaha shacabka degmadaasi ay u hayn jireen, isagoo sheegay in degmada Hiliwaa ay tahay degmooyinka Muqdisho ugu shaqada badan. Farxadna ah in isla maanta ay degmada ka dhacdo shirkii degmooyinka ee gudoomiyaasha degmooyinka iyo madaxda sare ee gobolka oo aalaba lagu qaban jiray xarunta gobolka Banaadir. Taasina waxay muujinaysaa horumarka amni iyo midka bilicsaneed ee degmada ka jira. Taasna waxaa u mudnaatay shacabka degmada Hiliwaa iyo maamulkeeda. Intaa kadib, annagoo ka faa'iideysanayna fursadan, waxaan rabaa inaan baaq u diro gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha duq magaalada, mudan gudoomiye, sida aad u jeeda degmada Hiliwaa shacabkeeda waxay u diyaar yihiin in ay quruxsadaan deegaanadooda, gaar ahaan kuwa danta guud. Waxaan maamulka gobolkana ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan sidii aan u heli lahayn xarumo aan ku shaqeyno oo ay ka mid yihiin xaruntii degmada Hiliweyneed ee ku taala Waxar Cadde, ama dhul gaara oo degmada ku xiga oo dhul dad gaara leeyihiin in lagu fidiyo degmada, iyagana looga faaga dhul kale degmada leedahay. Dhanka kale, waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tullah, isaga oo sheegay in degmadani ay tahay degmo uu kusoo barbaaray, isla markaana marti uusan ka noqon karin, sheegayna in muhiim ay tahay in shacabka la dhiirageliyo si ay wax u qabsadaan. Waxa uuna bulshada degmada Hiliwaa ugu baaqay inay horumariyaan degmadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi sharaf weyn inay tahay maanta inaan degmada Hiliwaa joogno waa ku faraxsanahay. Markii ugu horreysa ma ahan dhowr maro horaan imid, aniga waxaan uga duwanay gudoomiyeyaasha kale. Degmada Hiliwaa waxaa ku yaala guriga ku yaala ee Hiliwaa, kamana sabab umalana xarunta degmada ee saldhiga. Marka weli waa imaan jiray Hiliwaa 2010 iyo 2011 ka horba waa imaan jiray, aabbaa waa guri ku lahaa. Marka si dadbana waxaa uga mid ahay shacabka degmadan degan, sharaf weynayna ii tahay. Waxaan rabaa inaan gudoomiyaha degmada iyo shacabka degmadan degan aan ku dhiirigeliyo kuna ammaano sida wanaagsan ay u diyaarsadeen xaruntii degmada, oo ay iskugu tashadeen inay iskood ay u dhistaan oo dib ugu habeeyaan. Waa wax weyn oo runtii u baahan in degmooyinka kale ay uga daydaan. Annaga gobolka Banaadirna waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana diyaar u nahay inta dhiman ay u baahan yihiin degmada wixii aan kala qaban karno inaan kala qabanno. Waxaa jirtay abaalmarino aan ugu talagalnay saldhigyada sida ay u kala shaqo badan yihiin oo ay u dadaalaan. Insha allah waxaan bilaabaynaa abaalmarino aan ugu talagalnay degmooyinka, waxaana ka bilaabi doonaa degmada Hiliwaa. Abaalmarino. Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi ka bilowday shirweynaha maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyeyaasha degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamed Yare, Star TV, Muqdisho.